iyadoo maalmihii lasoo dhaafay uu khilaaf ka dhex jiray dowlad goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka soomaaliya ayaa maanta hotelka iswel waxaa ka dhacay munaasabad lagu soo afmeerayo kala qaybsanaanta ka dhex jirta dowladda soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada waxaana munaasabadda soo qabanqaabiyay ururka talawadaag oo ah urur inta badan ka shaqeeya horumarinta dalka munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano siyaasiyiin barofasoro guddoomiyaal xisbi iyo weliba madax kale matalaysay maamul goboleedyada iyo weliba dowladda dhexe waxaana lagu gorfeynayay sidii xal waar looga gaari lahaa isku dhaca ragaadii horumarka dalka dood dheer kadib looga hadlay mowduuca dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe marka laga hadlay saddex qodob inaan la ilaawo qodobka koowaad dalka wuxuu ka soo kabsanayaa dagaalo sokeeye iyo burbur iyo kalsooni xumo dadka soomaaliyeed kala dhex gashay oo ay sabab u ahayd dowladdii filla soomaaliya ka tirtay waxaan ku noqonaa mowduucii ahaa khilaafka dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka dastuurkeena kubeelgaarka wuxuu dhahayaa dowlad dhexe iyo dowladda federaalka dowladda xubnaha ka ah mana dowlad federaal ahaan la-aanteed ma jiri karto oo dhammaanteen waxaan wada nahay hal entity ama hal dowlad baa nahay oo laakiin xubno ka ah ama sida la sheegay ama qaab horisontal ah ama qaab vertical ah loo wada xiriiro laakiin doodihii ay macalimiintii halkan ka soo jeediyeen dr cabdishakuur iyo dr sayid kadib aniga wax ka bedelan waxa meesha laga sheegay aan ujeedaa rajo xumo igu ma jirto rajo fiican baan qabaa rajo fiican baan ujeedaa laakiin waxaan ka jawaabayaa maxaa nala meesheediina waa fadhina waxa uu sheegay in aan qaabkii midnimadii kacaankii madax qaran haddii la yidhaha waxaa u naqaanaa madaxweynaha weli wasiirka koowaad kaalinta uu leeyahay nagama dhaaracsan baarlamanku ninka aaminsanaya inaad tihiin iftiinka keliya ay dadka soomaaliyeed ay ku wada hadli karaan inaad tihiin thanks aad umahadsantid dalka kan dhibaato ayaa haysa dhibaatada dalkeenna haysa ma aha wax yar qaran burburkii lagu dhacay oo aan la hirgelin waan soo koobaya koow waxaa ka mid ah dastuurka dalka oon hawshiisii weligii dhammaanin iyo cusub kumelgaarka ah oo qodobo badan u baahan in laysu fasiro fasiraad u baahan oo hay-addii fasi labadii macalin halkan kasoo jeedisay labada waraaqood hornaantii aad uga soo shaqeeyey aniga xilkaygu wuxuu ahaa inaan faallada bixiyo ay soo jeediyeen qab kaleeto meesha kuna soo jeedin doona dulaanaada waxaa laga soo saaray warmurtiyo dheer waxaana isla goobta ka akhriyey cabduqaadir barnaamij ka kala socday qaybaha bulshada sida golaha shacabka aqalka sare guddiyada qaranka golayaasha maamul goboleedyada guddoomiyaal xisbi siyaasiyiin aan filhayn hogaamiyaasha bulshada rayidka sida dhaqanka culimaaudiinka haweenka dhallinyarada ganacsatada jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baarista iyaga oo dood dheer iyo falaqeyn ka yeeshay sababaha keena khilaafka soo noqnoqday ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo curinta aragtiyo wax ku ool ah oo xal u noqon kara khilaafaadkaas ugu horreyntii waxaa laga soo jeediyey laba cilmi baaris oo ay soo gudbiyeen brofesor cabdishakuur sheekh xasan faqiih oo ka tirsan jaamacadda muqdisho iyo doctor maxamed axmed sayid oo ka tirsan jaamacadda ummadda soomaaliyeed iyagoo si cilmiyaysan uga hadlay taariikhdii hore ee isqabqabsiga iyo khilaafaadkii dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ka dhex jiray xilligii kumeelgaarka ilaa iminka sababaha keena khilaafka wada shaqeyn la-aanta dhacday marmarka qaar waajibaadka saaran dowladda dhexe iyo sidoo kale waajibaadka saaran maamul goboleedyada waxayna soo jeediyeen talooyin wax ku oola kasoo qaybgalayaasha ayaa dood iyo falanqayn dheer kadib diiradda saaray in marka laga yimaado faragelinta shisheeye in ay jiraan arrimo kale oo sal u ah khilaafaadka soo noqnoqday sida dastuurka oo qabya ah shuruucda federaalka ah oo aan jirin
iyo in si qarbo qarbo ah oo aan tashi badan la gelin lagu dhisay maamul goboleedyada. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada ayaa waxaa ka dhex jiray isfahmwaa siyaasadeed, waxayna arrintan imaaneysaa xilli ururka tala wadaag uu mas-uuliyad iska saaray soo afmeeridda kala qaybsanaanta baahsan ee ka dhex jirta dowladda dhexe iyo weliba dowladda Soomaaliya. Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Cazaani, Star TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.